كتابك أقولك لقو داريو وأذق يا إلهي قبرك هذا أمت إلهي أردن بدو شقيني زين الله ينفع سروال دارين دار وحيق والله يا ويق بالله يا إن أن حوش الدار شدا وجدن دونه سهل كسنما يطاع عدني ماله إن أن دح النقان دونه حسبي ذا ورردا مرشحين تا شرعي إيا عدالة دنا قشقين دور اللهم إسديوان قال انتوا أقنسيق الدولة دنيمو تاريخي ظلو مرا إسديوان قال انتوا أقنسيق الدولة دنيمو تاريخي ظلو مرا دلكي سمو آدير كاله وحي دمينا تا حقيسة دستوريغا حقيسة دستوريغا دالكيسة موآدين كاله وحي ودمينا تا حقيسة دستوريغا حقيسة دستوريغا رارا رخا شدا وحي دبر تحيدا قلالك يا توكا جعل إنو وحي استبى مرشا درارة خطورة شدا وحي دبر تحيدا قلالك يا توكا جعل إنو وحي استبى مرشا waxaan marayaa tiimka halka wada fadhiya waxa loo tababaray operatoradii ka shaqeyn lahaa diiwaangelinta doorashooyinka qaranka sidaad u shaqeyn lahaydeen iyo habkii la mari lahaa iyo qof kasta waajibaadkiisi waxaan maayay labadii cishaad qaadateen oo imaanta inoo ku dambeyso cidda la diiwaangelinayo cidda inaan la diiwaangelin aanay bannaanayn qof kasta shaqada laga doonayo waxaan ku dardaarayaa kulli dad la yara abaatiin baad u badan tihiin oo iminka waayuhu cusub yahay waa shaqadiidii ku horeysay shaqadaas waa muftaaxi aad adduunka furaha aad ku doonan lahaydeen marka inaad si daacadnimo uga shaqaysaan inaad waqtiga ilaalisaan inaad hawshan kitaab jaamaca layna mariyey waa kii aynu ku dhalannay oo ilaahay inoo soo dejiyey wax allaale wax idin yeelayaa ma jiraan haddaydnaan idinku ka tallaabin in qofku hadduu ka tallaabsado oo wixii laga dhaariyey uu ku xadgudbo ee waa u yaalla marka insha allah uguul baan idin rajaynayaa dadka ka mamnuuca waad ogtihiin waa qof aan somalilan ahayn waa qof aan gaarin dadii 15-ka waa qof aan xiskiisu dhammayn waa qof maxbuusa iyo intii kale aad qaadateen goobo badan baad tegi doontaaniin oo kala duwan haddii goobahaas idinku adkaadaan dulqaad baa laydinka baahay waayo waxbaa idiin soo kordhaya socodku waa u doon qof kasta inuu deegaamo kala duwan aad tagtaan oo aad soo waayo aragtaan insha allah guul baan idin rajaynayaa guddoomiyaha inoo soo gebagabayn doono saamaynaa oo idiin mahadnaqaynaa dabaradayga iyo tababarka iyo hawshaa soo gasheen idinka iyo macalimiintiinaba aada baa u mahadsantihiin ina nasiibna u yeelataan idinkuna usoo diyaar garoodaan ina qarankiina iyo dadkiina u shaqaysaan waajib baa qofba maalin fuulay idinka maanta markii laydin dhaariyey baa waajibkii commissionka inaad team commissionka ka tirsan tihiin oo ummadda dhex u tihiin oo inaad u shaqaysaan ay maaragtay aaballan qaadeen oo ku dhaarateen ayaa maanta idin raacday annaguna waan idin kasoo horreynay macalimiintiina xoogaa bay idin kasoo horreeyeen qofba maalin buu kusoo biiray tiimka dhammaanna
saas uma wada dhaarsan oo dhaartaas ay wada maray qofba in buu joogayaa aniga ma aha hadaanu muddo xoogaa yara dheer joogayno inaan anagu qori commissioner ma nihin qof waliba intuu joogayo ayuu commissioner yahay ee ummadda u shaqeynayo ee shaqada hayo marka dee waxa la idinka rabaa inaad dhaartiina iyo axdigaana oofisaan ummaddeenna inagu aamintay innaga isku aaminay in ay runtii dee aynu ilaalino ummaduna xaq bay noogu leedahay inaynu diiwaangelino doorashada qofka xaq u leh laakiin diiwaangelinta wax badan baa ku jira somalilan baa ku jirta magaceeda iyo qarankeeda iyo tirada ka soo baxda gobolka iyo tartankiisaa ku jira ma maqlaysayna beryaha dee buuqiina hayay iyo xildhibaanada ha la kordhiyo iyo waxaana la sameeyo waxaasoo dhamma meelahay ka dhalanayaan wey diiwaangelinta iyo tirada dadka in la ogaado deegaankaa ku jira oo ama degmada ama tuulada lagu geeyey nasiibku ku geeyey inaad u hiiliso xaq bay kugu leedahay oo aad try garayso inaad nambarkeeda soo saarto iyo dadka ka diiwaan gashan waxbarashadooda ku xidhan biyahooda ku xidhan caafimaadkooda ku xidhan wax badan baa kaga xidhmaya dadkaa marka haddaad dee yara maaragtay suusti walayso oo saacadana goyso saacadana waddo oo dadkii aad kalabad dee waxa weeyaan mas-uuliyad weyn badalaha ka soo qaadaysaa ama dad dee xaqu lahaabaad maaragtay xaq kugu lahaabaad xaqoodii duudsiyeysaa marka waxaa la doonayaa muddadaa kooban inaad dhabar adeegtaan inaa u adkaysataan haddii meel dhible laydin geeyo haddii dad aydaan la dabeecad ahayn laydin dhex geeyo haddii qaarkood dee nin hadduu doono iska reermiyayo abaartaas ku dhacday oo arigii wada oo tuulo yar ka waraabinayo oo cirkaa maraya oo isili diiwaangelinta ka gaadhsiiyo aadee dabadna idinkuna ula dhaqantaan sidii qof caadiya ama aad damcdaan inaad ka falcelisaan kulaylka iyo waxa isaga ku jira waxa weeye sax maa waxaa laydin tababaraya aqoontiinu waa inay muujisaa afarta casho inaad hayintihiin oo cid walba aa qaadan kartaan waxa idinku tiraaho iyo waxa maaragtay dadka idinkaga soo baxa inaad xamili kartaan qaadan kartaan aragtidiinu noqoto qofkii aada mas-uulka ka ahayd ee shaqada u haysay ee muwaadanka ahaa aada u shaqaynaysa weeye dee waxba ha ka falcelinin oo ha ka argoosano muxuu kuu caayo waxba ku yeeli maysa afar casho kadibna waad uga imanaysaa isagii tuuladiisaba waad iskaga imanaysaa marka waxba idinka raaci maayaan aada iyo aada baan dulqaad idinku ballaminaynaa dulqaad bili aadamkuna dee waxaa la yidhaahaa dabciga kaa xumaaday dad kaa saar dabeecaddu diinta waa ka badh yacnii diinteennaay badh ka tahay qofku inuu akhlaaq leeyahay oo ummadda uu u shaqaynayo ama wuxu qabanayo akhlaaq kula dhaqmo dad lasii tababaray baa tii qalabka waa garanaysaan speedku waa very important speedka aa ku shaqaynaysaan important buu yahay because afar cashaynu haysanaa afartaa casho waa laga yaabaa dadka qaarkii in afartaba culays iyo kayuu uu saaran yahay speedkaagu wax badan buu ka taraya at the same time in waxaagu ay sax yihiin waa loo baahan yahay haddaa dee speedka istiraa isku dayo toban xaraf oo aan la garanayn isdhaafiso aa dhibta la akhrin kari waayo adi waa mushkilad muraayadaadi weeye waa laga akhriyaa operatorkaas kuma aha operatorkaas qofka caynkaasa buu aha rekoordka ay gelaysaa di adigay ku saaran tahay marka aada baa u mahadsan tihiin waa idiin mahadnaqaynaa hablaana waxaanu leenahay siyarada adkeeya haddii meel fog laydin geeyey meel xuniyo dhibaata ma jirto somalilan baa dhex tegaysaan dadkiini baa dhex tegaysaan u shaqeeya inkastoo kolley ay inta badan magaalooyinka lagu qorayo laakiin waa laga yaabaa dee gabagabadh inay ku dhacdo meel iska ayay ma nasiib baa meeshii aad degi lahayd riyaha ku dhaqan lahayd adoote aad baa u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu